runtii waxaan maanta shaacindoonaa inay berri xiriir ahaan ka bilaabmi doono diiwaangelintii macalimiinta cusub iyo garsoorayaasha cusub ee danaynaya mihnadda inuu xafiiska xiriirka kubadda cagta wixii shuruudaha iyo shardiyaana ay ugu soo hagaajiyaan aanu qaadan doono macalimiin cusub iyo garsoorayaal cusub oo daadihin doona ciyaaraha dalka iyo kooxaha dalka waxaynu arkanaa maanta shalay inaynu arkanay gobol walba inaan garsoor jirin ama laba ama saddex maantana aynu arkanay gobol waliba isku filnaaday oo garsoorkiisa u haysto waxaan insha allah biidmi illahi tacaala maanta shaacin doonaa in xidhiir ahaan inagoo arkana kobaca ciyaareeda socda quruxda ciyaareeda socota iyo qiimahay maanta ciyaarahaynu yeesheen inaanu qaadan doono macalimiin cusub iyo garsoorayaal cusub oo daadihin doona ciyaaraha dalka iyo kooxaha dalka waxaynu arkanaa maanta shalay inaynu arkanay gobol walba inaan garsoor jirin ama laba ama saddex maantana aynu arkanay gobol waliba isku filnaaday oo garsoorkiisa u haysto taasina waxay ku tusasaa tabcabka iyo tamarta iyo talada la geliyay xidhiir ahaan marka runtii waxaan maanta shaacin doonaa inay berri xidhiir ahaan ka bilaabmi doono diiwaangelintii macalimiinta cusub iyo garsoorayaasha cusub ee danaynaya mihnadda inuu xafiiska xidhiirka kubadda cagta wixii shuruudaha iyo shardiyaana ay ugu soo hagaagi doonaan runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo runtii siyaasad ahaan nagu horgelaya ama nagu hogaaminaya quruxda iyo ciyaarahaasi inay socdaan oo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud cabdirashiid caydiid yaasiin iyo dhammaan agaasimo waaxidada oo runtii wasaarad ahaan maanta booska fiifa ay ugu jirta adduunka noogu jirta guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta dhammaan guddida fulinta guddoomiyaha ku-xigeenka dhammaan wakiilada xidhiirka aad iyo aad waxaan noo rajaynayaa inay quruxdaas sii socoto garbaha isqabsanno quruxdan ciyaadahuna tacab bay ku timid iyo talo iyo tamar da waxaan leeyahay dalcad baynu ka wada baxanaa dalcadda haddayn isku jiidjiidana halkii aynu ka nimid baynu ku noqon dalcadda inagoo midaysan baynu ka baxanaa aad iyo aad baan idiin salaamaya internet awood badan sugan oo marnaba goyn aan ku asteeyay xidhmooyin aad u baahneed soo feybarka guryaha feybarka ganacsigood ka helaysa somalilan oo dhan caasimadda gobollada degmooyinka iyo magaalo kasta feybarka hawada siban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah xaddi kasta ood u baahantahay soo soo gasho ugu kaalay madadaalo badan xawaaro sare isku halleyn leh waa sumadda soo soo gasho